kulanta wacan oo wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijka waya arag xarunta s n t v london waya arag halkan waxaan ooga barannay qodobo kala duwan barnaamijyo kala duwan aada xiisaynaysaan waya arag waa xiriiryaha bulshada dadweynaha ummadda dowladda aqoonta wax dad badan halkaa soo fadhiisa xamar baa looga yeedhay haddaad isleedahay waya arag waa ka qaybgeli kartaa ama waad doonaysaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijyada xiisaha loo halkan ka baxa inaad soo haddaad doonaysa wax soo bandhigto wacdaraha waxaad la soo xiriiraysaa emailka markuu saa u wareeganayo waa suuge at s n t v gov so barnaamijka maanta waa yarag waxaa martay inoogu ah cabdicasiis cali ibraahim haddaan intaas keliya ku joojiyo ma fahmaysaan haddaan idhahda cabdicasiis cali ibraahim ma fahmayaan laakiin cabdicasiis cali ibraahim oo ku magac dheer xildhibaan kusoo dhawow barnaamijka waaye arag aad iyo aad cabdicasiis barnaamijka waaye arag waa ku faraxsanna inaad kasoo qayb gasho barnaamijka waaye arag maanta waxaynu qaada dhigi doonaa aynu ku eegi doonaa yacni cabdicasiis xildhibaan waa nin dhallinyaro ah qoraa ah marka intaynu gelin buugtaa faraha badan uu qoray cinwaano kala duwan yacni sita waxyaabo badan kala duwanna ka hadlaya inaan bal horta ogaano yani cabdicasiis yani bal yani gadaal markaynu u raacno oo backgroundkiisii yani mee dugsigiisii sare dugsigiisii hoose kii dhexe intii soomaaliya uu ku noolaay ma jeclaan jiray qoraalada iyo waxyaalaha iyo wax akhriska halkuu kasoo bilaabay waxaan dib baynu u raacaynaa kusoo dhawo barnaamijka cabdicasiis bal ka war arrimaha professor waa suuge aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay inaan maanta qayb ka noqdo barnaamijka waayo arag ka baxa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Kasokow bugaagta aan qoray waxaan jecelahay inaan ka bilaabo taariikhdayda. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Waaberi. Gaar ahaan halka loo yaqaano Buule Eelay. Aflagaada maaha Buule Eelay caan weeyaan. Waxaan uga jeedaa xaafada magacaas lahayd meel caan ah oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaan ku barbaaray kadib degmada Holwadaag, halkaas oo aan ka bilaabay dugsiyadii hoose, dhexe iyo sare. Burburkii dowladnimo ee Soomaaliya, waxaan ka mid ahaa dadka Soomaalida ah ee walwalka ka qabay. Laakiin burburkii intaan la gaarin ka hor waxaan u malaynayaa mar wasaaradda waxbarashada iyo joornaal iyo xoogaa waxbaan akriyay biyografikaada ka akriyay waxbaad joornaal baa jiraan u malaynayaa kaababushay dhallinyaro ah. Ka hor intaanan gelin qoraalada bugaagta maantan hor yaalla, waxaan ka mid ahaa intaanan dugsiga sare tegin, waxaan ka mid ahaa waaxdii barbaarinta wasaaraddii waxbarashada ee Soomaaliya. Dhallinyaradii kasoo baxday ceel jaalle 83-kii halkaas oo ay suurtagal uga noqotay inay ku xirmaan waaxdii barbaarinta wasaaraddii waxbarashada oo madax ka ahaa Siciid Saalax Axmed. Waxaan wax ku qori jiray joornaalkii la dhihi jiray Daada Damale, qaybta war la helaa tala la helaay. Marka muxuu ku saabsanaa jiray Daada war la helaa tala la helaa? Macruur baa wax loo gudbin jiray dadka waaweyna, wax loo gudbin jiray. Maxuu ku saabsanaa? Tarbiyadda caruurta. Tarbiyadda caruurta ama barbaarinta caruurta? Barbaarinta caruurta. Good. Halkaas ayaan artikalo fara badan ku qori jiray. Waxaan ahaa nin aad iyo aad u jecel inuu ama wax akhriyo ama gacanta wax ka sawiro. Waxaan magacan xildhibaan ka hor lahaa magac la dhihi jiray Cabdicasiis Artis. Waxaan wax ku sawiri jiray, ku qori jiray iyaga laftooda oo ka mid ahaa markii dambe barbagandadii xisbiga ayaan ku jiray qoladii islooganadii lagu soo dhejin jiray derbiyada lagu soo dhejin jiray bar ama baro ama samaanta loogu tilmaami jiray Soomaalida. Marka artist aad ba ahayd marka hore, Cabdicasiis waxaa lagu oran jiray artist. Waa tahay ii war marka waxaa meesha ka muuqata bilowgii warkaad yarayd oo dhallinyaro ahayd oo dugsiga saraad ka baxday jahowlahaas waadba bilowday, laakiin maad ogeyn 23 sano kadib ama 23 sano inaad waxaanoo mucadaraha inaad dhigayso. Waa tahay maxaad ku daraysaa hamar intii aad joogtay ma shaqaysay mise waa yarayd?
حمر بربركي دولنيمو أنيقو نينادي آدو ير إنتا أن لقارين كهور كاميدا هادتكي وحسوري جري يعني هولها وحل قرو أمال لصور وحان لها لحي أفر شاني سديتنكي إلا بربركي دولد دو يكاد عادي وشان سندودو شان سندودو شقاء أد كجد أيان كجري وشان مركي دولد دو أي ببرتو حان أوريقي dowladkum ee gaar ah Soomaaliya laga sameeyay dowladdaasi waxay la kulantay dagaalo howlgaladii qaramada midoobay ee Soomaaliya waxan kamid ahaa dadkii muddo 5 sanadood u shaqeynayay gurmadkii UNITAF ee Soomaaliya ee 2019kii bilowday ee ilaa 2019kii bishii 3aad Maarso saddexdeedii oo ay ka baxeen Soomaaliya waxan ka shaqeynayay UNITAF UNITAF iyo UN يونسوم صومالي قيبتها محيق قابل سنة مكي يونيتاف كقرى اللذي وحيابها وحبرشين إن وحانها قاديد كي اي لهايد قرمد مدوبي إلا كياني صوماليا وحي لهاي تارغو إيو قرالك اللبضة لنع كويالا إيو مدحة كوري بابوركا بابوركا وحاكو قرنا United Nations أما UN أنا كاكو قري Technical Assistance مي أمرك ما يوحان ها نينكي كونتراكتيغ لغو سييبا إنو كو قرو إنو كو قرو فرتاس فرتاس يدا باورتو يغو عد عد أيان لكين جري سوماليا وات كدبنا وحي بركوير منتيغ قيبتا إن قدالكا إن وحيابها باهيدا أقابتو يونسوم لوجيستي كدا لوجيستي كدا سمين جرتي أوفر داتك وسمين جرتي أنيغو ينادير عنا شقالكا أيان هدانا أها een admiral jonathan tihow xafiiskiisa oo kale tabeelaha yar ee magaciisa ku qoran ee yaala ninkii sameeyay anigu aha oo farta meesha ku qoran iyo albaabkiisa halka laga galo albaabkiisa tabeelaha yar ee ku dhigan signboardka la dhigo ninkii contractigaas xeelaha soo dhin sameeyaan marka designka ku fiicneed oo farshaxanka fartaada aad u wanaagsan aad iyo aad oo farqur xan baad lahayd aad iyo aad marka english baad ku qori jirtay iyo somali labadaba marka lagu soo qoro warqad baa lagu soo keenay jiray adduun waa saaraysa designka aad jirtay excellent waa tahay marka ilaa 80 ilaa 90 tii baa joogtay xamar goorma soo marka soo fad markii ay unitum ka baxday meesha waxaan qoraalo far badan kusoo saar jiray wargeysyadii kasoo bixi jiray magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen xogogaal oo ay ka mid ahaayeen ayaamaha oo ay ka mid ahaayeen Sanco Panorama Muqdisho City Muqdisho Press Tawfiq iyo kuwa kale oo fara badan oo ilaa kontan gaariye ayaan qoraal kusoo saar jiray waxaan kadib shan iyo sagaashankii bilaabay inaan ka qayb galo shirarkii dib u heshiisiinta Soomaalida ee lagu qabanayay gudaha Soomaaliya iyo dibadiisa waxaan ka mid noqday very active-ka junioriska yacni dadka dhalinyarada dhaqdhaqaaqa badan ee magaalada codkooda diiday in la aamusiyo Voice the voiceless. Voice of the voiceless. والله أنا عدك الحين إن أنا عدك والله عدي والله هذا عدك هذا عن كل الله voice the voiceless واحد سمجتي نادي اللي به جري نادي قد أنا حب الشاذ الصوماليات وصل شن استقاشن كي عديد يعلم هذه السياسة الصومالية يسورتاك فربنا ضل كان ودي ديني هنان دول نمو يجا يتاجر ياشي جبيسنا يكله جاملين ودي دي in Soomaaliya waxaan dawladnimo ay ka hana qaadaan waxaan cod adag kula hadli jiray ragaas iyaga ah cabsi been ruux kasta waa dhimanaya maalinta ay haboonaato laakiin cabsi kama qabin geeri ugu timaada maadaama aan diiday codkayga anigu inuu igu koobnaado dawqayga aan dadka gaarsiiyo wixii ka dambeeyey waxaan goostay geelidii general caydid inaan soo sii joogino aan